waxa hadda waxyaalaha cabsida laga qabaa waxa kamid ah war aniga siyaasad maba ku jiraba mucaaradna maahi muxaafidna maahi waay anoo muwaadina oo karaamo leh oo sharaf leh xamar ma ku noolaa karaa anigoonan gabaad u ahayn dowladda ku jecel iyo dowladda saaxiib la tahay midna anoo mucaarad ahayn oo muxaafid ahayn dukaankayga ma furan karaa? Ma furan karaa. Fakarkayga ma dhiiban karaa? Oo sharcigu gabaad ma ilaalin karaa. Waay. Xeerkaasi maraysaa? Xeerkaasi maraysaa. Maxay inay maraysaa maxaad ku ogaanay? Waay. Asalaamu calaykum kulanti wanaagsan ikhyaar ay ku soo dhawaada Hanoolaato aniga waa yaan la Hussein Cabdi waxa sidaad la socotaan Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa xaalad adag oo la saadaalin la yahay halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka doorasho ee Soomaaliya iyadoo aad moodo Soomaaliya inaan la kala garaneynin cidda u danaynaysa iyo cidda ka danaysanaysa waxay soo gashay oo ilaah mahadiisa inaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya kula kulmo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare mudane maxamed cabdi waare waxaan jecelahay maadaama aad muddooyinkii dambana aad ula socoto siyaasadda soomaaliya qaybna ka ahayd weliba dib u heshiisiinta iyo xalinta arrimaha maamul goboleedyadana aad ka mid ahayd dadkii lagu yaqiinay akhrinta soomaaliya haddii la fiiriyo xaaladda soomaaliya maanta sawir naga sii bismillaahi raxmaani raxiim ayaan loo horta hadda xaaladda soomaaliya inuu cabsi badan aniga ugu haysaa way cabsidaasu waxay ka imaanaysaa sidaan maxaa horeba kugu sheegay waqti badanaan waddanka jooga waayo wax badanoo hadda intii arrimahan u socdeen xuduudahaan waayo dadku waxay u haystaan waxa Leysku haystaa inay yihiin wax ku kooban doorasho doorasho madaxweynuhu waqtigiisa dhamaaday muraashixiin raba inay kursiga kula tartamaan madaxweynaha isku dhijina muraashixiinta fowdo wada soo ona soo fort saasi u haystaan arinta meesha taal waa ka weyntaa waayo arinta meesha taalaha waxa waaye Soomaaliya waa waddan dagaal ka soo baxaya waayo alxamdulillaahi rabbil caalamiin dagaalkii qabiilka waa dhammaaday Soomaali dagaal qabiil warkaas hoosta ka xariiq waa dhammaaday qof Soomaali ah oo abitaid u haya dagaal qabiil ma jiro maadaama dagaal qabiil dhammaaday jiddeerna la soo maray waxa la rabaa in laga heshiiyo jidkeen qaadayna meesha kale guuska aan taaganahay jidkeen qaadayna waay si marka jidkan qaadayno aan isula fahamno dagaalkii aan soo marnay waa inaan su'aal iska weydiino wixii dhacay war maxaa horta maxaa u dirirnay dowlad fiican ahayn maxaan u dirirnay maxaan dowladdu u burburinay burburkii maxaan ka dhaxalnay dagaalkaas waqtigaas uu socday ilaa yoomuna hada waxaan isku dayaynay adigu 9kii sano hor markii laga gooyo wada dib u heshiisiin shirar inta maalinba meela geedigu soo maray waay jidkaas maxaan ka soo baranay maxaa shaqeeyay waay inta yartaa hor hadda isku aaminsanahay oo nootaal say ku timid dowladda aan hadda kidib rabnane siday u taal su'aal fiican horta su'aalahaas u baahan in wax la iska weydiiyo waay annaga dagaalka waxaan u dirirnay oo u burburinay xukun kiritalisa oo adag oo muxuu ahay xurriyadkii iyo wixii oo dhan dardaray awooddii aruuriyey dhaqaalihii aruuriyey taladii aruuriyey waddankii oo dhan xamar isugu keenay wixii oo dhan isugu hoosta gashtay markii dambe oo in la juqjuqeeyo la bilaabane kaar qabiil la soo baxay arrintii qabiileeyey qabiil bam qabiil dadkii ku dhex qarxiyey qabiil loo diriray lagu kala cararay dagaalka horta saas uu ahaa waay waa la kala cararay in walba tuuladiisii ku noqday dad waa qaxeen
dad dhibaato maxuu ahay maxaan ka dhaxlnay dowladnimadii aan naga burburtay dad badanaa nooga dhintay maxuu ahay ii sheeg hanti badanaa ku burburtay dadaa welida kana iyo aad iyo mid qalool xumo weli qaba dad badanaa waalan oo maskaxda laga galay oo dhibaato ka gaartay maxaa looga geli waayey yani intii dhibaato ku reebtay fiiri dagaalada intay jireen taroomada ama calool xumada tiraanyada laga dhaxlay waxyaalaha iigu xanuunka badnaan kuu sheega laba qof markaan arko qalbiga dhowr jeeraanan arka nin odoya oo 70 jira oo hadda 70 jira waxa nolol uga haray waa qiyaas kartaa aqrul camri wax alla wuxuu adduun soo tacbay iyo wuxuu xoolo soo tacbay iyo wuxuu tala soo tacbay iyo wuxuu daara soo dhisay ka soo dhex baxay oo xero qaxootiya taagan ya oo ciyaalka iyo haweenka inuu ama saf la galo ama mataqaanaa wax la qaybsado danta ku kalifta ninkaas xanuunkiisa qiyaas aadiyaad wuxuu xamar ganacsi iyo howl iyo reer muxuu ahay gabar ama reer ladnaa oo fila deganaa oo gaari lahaa oo darawal lahaa oo booyeyso lahaa oo adduun lahaa oo reer isjecelo meel nolosha hadda la tallaab qaada inta lugta lagu dhufta gabadhii xataa cilaanka shaqaaluhu ay u saarayeen danta ku kalifta inay buush qaxootishaa ku kariso qiyaas qofkaas taroomo qaba wixii xamar dukaamadii ku yila aaway nusfucadan aawa dukaanka la dhihi jira aawa aawa carwada idko bankweer meesha la yidhaahdo muxuu ahay savoy center kuraaji dilsuud wixii hanta adduunkan yili aaway wixii dahablayaal xamar joogay aaway xamar haddaad dhaqaado waxaad arkaysaa guryo villooyina oo markii hore sidii loo dhisay quruxda iyo naqshada iyo bannaanka iyo jirdiinada haddaad aragto qalbigaa ku xanuunsanaa weli doldoloola waxaasmaaaway dadkoodii aawa guryahaas dadkoodii aawa qaaraa nool dad guryahaas by the way dadaa nool oo xamar qalbiga aan soo sii karin inay xamar qalbiga soo siiyaan guryahaas waxaa laga yaabaa hadda hadday waa iibsanayaan hadday dhahaan inay 100,000 inay u joogaan lakin naftoodii ku aaminayn soo maaha 40,000 oo qofood ayaa xamar 4 bilood lagu laayay madaafiic indiscriminate jug dagaalka 4 biloodka ha waaye waxaan xasuustaa subaxa anoo xafiiska ICR sidaan ka shaqeynaya anoo u socdo yaa gaari soo qaadaya nina dalcadan oo televishinka marka laga yimaado ex control iyo calan gaduudan oo baabuurta ku joojiyey aniga waxaan isleeyahay calanka war ninkan ilbaxa maanta war dadkii dowladda dad weli dambeeyaan ninkan macnaha baabuurta joojinaycalanka ku joojinaya ma jidka maa la jeexay oo tubo maa la gelinaa koronto maa la gelinaa ma baabuur weyn oo xamuul ahaa meesha ku kala wareegaay ilaa dalcad waaye wax gadaal aniga ma arka moogta waa istaagan baabuurta aniga wixii iga dambeeyay kulli waa istaagan madaafiic safanaa la dalbaday amar inay garaacaan muxuu ahay ilaa badda 15 minutes ay waxay ku socdeen waxay ku socdeen waxaa laidinka joojinaya madaafiic waaye madaafiic waaye subxaan allah soo maaha aadiya 40,000 ku dhimatay oo abriya madaafiic alrida baabuur aa la joojinaya aa la joojinaya waaye bay iyo bakool iyo gedo qayb ka mida ilaa baar dheere 300,000 oo qofooda ku dhimatay gaajo waaye tuulo la yihaahdo buulo yuusuf oo u dhexaysa awdiinle iyo baydhabo waxaan nimid qof ayadowna qof ouna ka nooleyn imaajin tuulo dhan oo dadkii ku noolaa ay dhinteen dadkii qaarna waxaa la yidhi xataa waalidkii iyo caruurta iyagoo isla socdo
oo raadinaya bi iyo baad kulli dhax ku dhimanaya Soomaa dadka ila safar noolays ila iyo mataqana aan raashin ugu horgeyn jirin 300 kun ku dhimid waxas taariikhdaas lama soo qaado dad ayaga dadkaasan ku sheega ayagu xamar hanti kule oo xoola leh yey kulligood wixii reer wqooyi xamar joogay oo hantida kulahaa xamar waa ka baxay soo waa ka qaxeen waxay lahayn waa ka tageen ayagina ayuu qaxooti ka baxeen wixii hanti ahaay wixii maal ahaay wixii baabuur ahaay wixii adduun ahaay markaas jidkana waliba tii ilaahay og yahay ku la dhaadaa dadka reer xamarka iyo gibilcadka ah oo hadda ila Mombasa ila iyo Zanzibar ila Oman ila Yemen ee jooga haddii la soo sheekaysato waxay xamar ama hanti uga soo tageen ama dhibaato uga soo tageen haddii kaaga sheekeyn wad yaabi in hindi aan kula kulmay Kismaayo kula kulmay Mombasa reer Kismaayo abka abay ariga Kismaayo ku dhalno yiri soddon kisan wuxuu joogay Mombasa barnaamij aan la taksiideen Soomaa ajeeb waxaas marka dagaalku markuu dhamaado bini'aadamku wuxuu u baahan yahay waxa afka cilmi nafsiga afka qalaal lagu yiraahdo closure closure waxa waa in wixii dhacay qofka laga samirsiiyo in laga la hadlo laga maslaxo laga tiraayo bixiyo lala ooyo asagu ma wixii oo ka sheekeyo Soomaa in closure ku yani cycle kaasu muhiim u yahay nafta waxaad arkaysa qof aad jeceshahay ayaa lagu soo sheego waa dhintay qofku waa dhintay maxaa qaban kartaa waxa leedahay meedkiisa halay tuso way meedku ku tara sabarsiis waa closure Soomaa waxa soo dakana iyo waxa soo cudura iyo waxa soo naxtina iyo waxa soo maxuu ahaay dad iyo cadaawada ay cadaawad leh ayaa dhacay ayidoon leyska warsan oo leyska sabirsiin oo leysaga xilxirin waliba la inkiraya xataa kaaga daran dawaabada kulay maanta waxaaba wax badan ayaa Hanoolaato aniga commentida akhriyo waxa kamida barnaamijyada aan sameeyo ku saabsan dibkii ka dhacay wadanka dad badan ayaa moodaa inay ku faraxsan yihiin morale oo ay leeyihiin waxa lama baahba in laga hadlo no fiiri wadamada dagaaladu ay soo mareen ama isbeddelka xanuunka badan oo u dhacay wadamada closure ka sameeyo oo si fiican ugu guuleystay waxa kamid ah Rwanda iyo South Africa Rwanda state boqol kun oo qof ayaa la socotaa yaani sanaday socotay tuulo loo tagay oo degmada loo tagay Soomaa South Africa waxay sameeyeen commission la yiraahdo Truth and Reconciliation Commission runka sheegida isafinta fiir runka sheegida maxaa waa ina qirato wax dhacay ina qirato South Africanku waxay keenay niman cadaana oo Cornelia oo garaadahoodi wata maxkamada horteeda maxkamada aan commission hortiisa oo chief mitqana tutu ninkii yiraahda ayaa jeer gareynay yey waxay ka sheekeynayaan waxay madawga ku sameeyeen saasan yel ili markaas ayagii ayaa ooynay markaas dadkii dhageysanayeen waa ooynayaan tutu waa ooyo wali youtube ku jira atiya kan markii oo ki cadanka markuu saas yeelay madawga ayagana dhibkay geysteen sheegay waxa suusta waga zuluugo waxay ka sii jireen tire intii gas lagu shubo petrol lagu shubo tarax lagu daar qofka qorto loo gali Soma atiyat Soomaaliya marka waxa sa ka dhacay marka closure ma jiro Soomaalidu waagi hore way lehed samirsiiskaas iyo mataqana hooyashada way lehed wala soo imaajin isku qirashada waxa soo qirashada Soomaa xoola la sii jiray diida markii la sii xilaa la sii jiray gabdhaha la sii jiray qoryaal la sii jiray
waagaas qoriyuhu sida haddii yihiin maheen qabiilka dhana wax laga yaabaa laba qoray saddex qoray inuu leeyahay imaajin nin qorigiis ku siiyey naftiisu ku dhiibay qorigiisa markuu kuu dhiibay macnaheedu waxa waa iskaa hoos keenay waay idil haddaa rabta idil soma dadkaas marka waxaa soo jira heesta calanka la qaada iyo waa la gaardina iyo ciidamaa diyaarada laga daadina iyo koraa loo socona iyo marka laga hadlo oo laysaga garaabo xataa haddaan laysaga garaabin waxa xanuunka ugu daran soomaalidu mar kale ay hanqaraysa ka mid ah in haddana magaci dowladda dhibaato lagu sameeyo fiiri meel hadduu nabar kaaga yaalo inuu meeshaas nabarkaas ku yaalo nabar kale ku kordhaco inuu meel cusub ku dhaco inuu meel cusub ku dhaca nabarku baana ogyahay meeshii dhaawacii hore haddii dhaawac kale ku duldhaco aad ay u adag tahay inuu nabarkaas inuu baanto waxaan xasuustaa shirkii soo dare shirarkii la sameynayay in fact laba shiraa ugu miisaan lahaa shir wuxuu ka dhacay meeshii la soo dare soo dare waa Ethiopia soodar wuxuu ahaa shirka ugu nuxurka badnaa ugu horreeya laysugu yimaada oo laysugu keenay jabhadaha waxa laysku dayay iyadoon closurekaas la samayn oo wixii dhacay aan laga wada hadlin in dowladnimo la dhiso nimankaas Itoobiyaanka ahaa waday dhaqan iyo waxaasi soomaali iyo ma jirin dowladnimo dhagdhag saana yeelina annaguna saan garantay annagaad isiinan ciidanka waxaa kankan dhagdhag horeha loo socdo ilaa cudurkiiyaa ajire oo laysma aaminsane waa yahal yiri meesha lagu soo kala tegay qola qaahiray aaday qolana puntland soo aaday waa sida lagu dhisay federaalka ugu horreeya puntland in fact barbuusalka meesha yiilay haddaad akhriso aada barbuusal u fiican oo ahay laakiin maxaa loo aqbali waaye waxaan jirin aaminaadii hoose ayaan jirin nabarkiiyaa muuqda shirka kale wuxuu ahaa kii carte shirka carte waqti intuu qaato waa ogtahay shirka ugu weynu somaali loo qabto soomaha in fact qaybtiisa ugu badan waxay ahayd closurekaas dadka la wacyigeliyo dadka la canaanto muxuu ahay la caayo waxaan xasuustaa yamyam ilaah u naxariista uu leeyahay war waxay hor fadhiyaan ma daday u egyihiin ma xoolaa waxaasa makana makaasa ule waxaas waa tiraay bixin waay waa is-ceebgelin waay is-qireeyeyn waay markii dowladnimada la dhisaayo marka raggii odayaasha ahaa oo runtii aad muxuu wadooda waxaa ka mid a ilaahay ha u naxariistee xasan abshir yacni habeen kasta waa fiirsan jiray yacni wax kastoon haayo intan iska soo dhigo xasan abshir waa fiirsan jiray maxaa u fiirsan jiray wafdiga markaas puntland ka socday jabuuti dhileemay ku jireen dhileemada ku jiray waxay ahayd xanuunkii gadaalo iyo dhibkii dhacay iyo wixiina waa ujeedaan is-aaminaad fiican oo badanuna meesha ma jirto xoogaa ay isku kabkabeen oo weli aanu hana qaadin oo xoogaa yar ay ku nasteenna puntland ay ku haystaan war waxaanu ama intay wax dhali waayaan wixiina yarkaa laydinka kala daadiyaa shakigaas waa hadalku waa ka dhadhansanay haddana dantii soomaaliyo loo wada yimidoo habeen walba lays caynaaho lays wacyigelinaho laysu duceynaaho madaxweyne ismaaciil cumar geel la dhex fadhiyo geel la qalaaho inta wixiina haddana waa qaada waayeen iyadoo sidii sibir ahayd ay soo qaateen fast forward marka soo wad hadda maanta madaxweyne deni habeen dhowe soo ma khudbeen soo khudbad qiira leh oo xanuun badan oo wuxuu mataqaanaa dhibsanaa iyo wuxuu ka shaki qabo iyo wuxuu diidan yahay soo ma sheegi khudbadaas ka warasad u aragtay hadda khudbadaas
adna xogogaal fiiri contentiga waxa contentiga ku jira aniga waxa iiga muhiimsan soo bandhigida qofka inuu waxa ku dhacay wixii jira oo jira iyo wuxuu asagu iska dhaadhiciyo wixii doonaan baa ahaadaana wixii damiirkiisa ku jira inuu banaanka la soo istaagaho dawa raadintay kamid tahay qof aan musuulman meel yidura waxba lagama sooma hal ma wado hadaan ku ira war war muxuu ayaan low waxaasi waxaad inaad idishaan ka cabsano inaad isumeysaan ka cabsano oo kuuma ima karo oo kuuma soo hooyo karo oo wax hal blows inay runtahay inay been tahay maba aha muhiim waxa muhiim ah inay intaas ugu jirto sooma inay iga saarto madal laga rabaa asa laga rabaa way iga saarto madal laga rabaa way nuxurka marka madaxweynaha waxa laga rabaa inuu markuu dhageysto inuu wuxu yiraa war siciid bismillaahir rahmaanir rahiim intaas ugu jirta ha warbal ii imaaw talada ariga iyo adiga iyo hebel iyo hebel soo noobtaal ha inta taladu noo socoto waa lagu sumeynay soomaa koobka shaaha ka kala adiga ku hal tarmuusan ka wada cabeyna inta soo fadhiiso waa lagu dilay soomaa hadii lagu dilay ana ku dilaa qolka igu soo dhigan dego soo deg way ay sayid muxuu dhahaa markaas wuxuu dhahaa malee waa ariga ka baxday wixii ku jiro dhana waa daway inta soo ku filan intaas daway inta daway daway waa intaas ba way daway waa intaas way een maasha aan kuleeyahay yani cabsi ugu jirta waxa waa hadda shirkan waa isku gu yimid waxa cabsi laga qaba Soomaaliya jidkay ku socoto jid sax inuu sanahayn waxa cabsi laga qaba wixii na burburiyay inaan iska hilmaanay waxa cabsi laga qaba wixii daawo ahaa inaan diidnay maxaa daawo ahaa wada hadal by the way siyaad bar markuu maxuu ahaa dhinta ama xukunka ka tagay ragii gadaashiisa ka dambeeyo jabhadaha oo dagaalamay rag badan ay isku dayay inay asagii kala noqdaan oo ciidamo raadsaday oo is-abaabulay oo warlordski oo u shaqeeyay way ismaahno therefore awood ma shaqeynayso zamanka la joogo dictatorad ma shaqeynaysa rag ma shaqeynayso rag ana ku sheega rag waxa isku dayeen tayda soconaysa Cabdullaahi Yuusuf muxuu ahaay Maxamed Dheer ninkii yiraahdo Morgan Maxamed Nuur Aliyo raggii oo jabhadaha ahaay tooda soconaysa waa soconaysa aan walaalo way askari muxuu aad garanayso oo taqaan oo askartaada iyo tiid iyo tiis iyo tiis oo la isku daray aa shaqeynayso moogiye askar aan amad adigu leedahay ama aanan garanayno madaxa u duuban yahay shaqeynayso horta by the way way marka warwarka aad qabto marka warwarkan qaba waxa waaye hadii shirkaanu baabo hadda shirkan hadduu baabo oo Leysku imaan waaya maya waxba Leysku imaan wax ka soo bixi waaya way dini wuxuu ku noqonaa wuxuu ku noqonaa horta rajada aad ka qabto inuu dhaco maxay leegtahay Leysku yimaado la wada hadlo aniga waxaan qabaa shirkan hadii aqrinta la aqrinayo la bedeli waayo waxba ka soo bixi maaya aqrinta ah ee xukuna Leysku haysta iyo doorasho Leysku haysta iyo ergooyina Leysku haysta waa ka weynta arrintu way waa maxay arrin wax Leysku haysto waxa Leysku haysta war jidkeen qaadayna dawladda aan rabno hortay u taal masiirkeena waxa haqee way saarna inaas wax xukun mididaan aan haya daabkeed baad qabanaa mas ana qabanaa hadaan adigu hayso way igu dilay hadaan anigu qabtana way igu dilay way ha doorashada laga hadlaa maxay tahay masiirka balaga heshiir ma ka heshiir masiirka ma ka heshiir karnaa maxay kula tahay marka aniga marka waxaan qabaa een hadii marka horta qatarta aan ku sheego way siciid waa noqday inta laanu tagay wuxuu noo niyad wanaagaan xamar ku tagay waadna la socotiin faa'idana kaba keenin ama dadku maalin walba halkaas laga la socdaa waa u jeedaan Axmed Mudoobe waa noqday wuxuu 19 maalmood aan joogay muxuu ahay Nairobi beesha liiraa xamar waxay la hadlay male markii la isku yimidna wax kale faa'iida nimayow taladeena bal meel hanoo
Puntland waa leedahay anaba hadaan ku sheegay waa sababta aan kaaga soo taariiqay waa Xasan Abshir iyo Puntland Puntland inteeda yirtaa inay san ka kala duumina wax walba oo muhiimsan hadii xamar sheekadeed u bigi weeyso ala aqal ugu yaraan waxa leedahay albaabka noo soo laaba intay dabeysho dhinac dabeyl xuna socote inta dabeysho dhinac naga mareeyso albaabka noo xira way markay dabeysho na dhaafto kadib aariyo fiican inuu soo galeeyo noo fura haddii kale inta dhir la tagay waxay dhahay waaba goosan waxa indhaha in la furaa rabaa indhaha in la furo aan la rabaa maxaa ku kalifay waxa ku kalifay waxa ku kalifay soo anigu ma kaaga sheekeyn mar hore soo wixii hirshabeelle ugu qabsaday soo kaaga ma sheekeyn aniga may dawladdu siiddin iga jeceshahay iga ma jeclo waa aan uga dhowahay meel shaqfusheedan ku jira meel iga hagarshuumi karto iga soo gaartaan jooga dad garab ah oo iga difaacana ma haysta le waa ma ogiye ma siiddin iyo joohor joogay dhaafil ayaa dawladdu miyey kulanta inay dhaafil ahayd ha hadii marka uu ku noqdo Puntland hadduu ku noqdo meeqay qaadanay inuu mar labaad xamar ku soo noqdo adiga ku weydiina waa adagtaa soo ma waa adagtaa waa adagtaa waxa soo shaki ah fiiri madaxweynuhu wadanka waaye asagu ma ka sabray garow iyo Puntland ma ka sabray wiligiis inuu tago mar rabay miya waa su'aal fiican laakiin maxaa keeni kara kalsooni darada intaan leeg iyo in haddii la leeyahay aan ku heshiino masiirkeena waxaad rabta damacaaga xagga dhigkaygana xagga dhigo ee aan masiirkeena ka heshiin haddii la leeyahay yay dhibaato ku tahay waxay dhibaato ku tahay masiirkan raba iyo masiirkaad rabto hadduu kala duwan yahay ma isla keenayno waay labada masiiroo la kala rabo banay fasir aniga adiga gaariga dhexdeenayaan waay gaarigaan balcada u jeedaa iyo joog u jeedaa afkooya isku haysana warniyo afkooya nooroon jidkeedu waa la sameeyay liisha waaye aan tagno ma tegayna kanaan aadayna intaas aan isku haysanaa ilaa aan ku heshiino inaan ama balcad aadayno ama afkooye aan aadayno gaarigaas ma la dhaqaajinay kula taaday mise waa ku heshiinaynaa waa adagta mase doodu darawalkay joogtaa darawalka ka bedel anaa wadaa bay joogtaa ma joogto anaa wadaa waxay imaanaysaa markaan ku heshiino aan balcad aadno iyo aan afkooye aadno marka masiirka la isku haystaa ma ogiye waxaan kale way iska fudud yihiin se u fakiraysaa marka labada dhinac waa sheegtay waxa la isku haystay masiirka tahay dawladdu halkay rabto muxuu yahay meesha u rabto wadanka inuu noqdo ugu dambeyn mas-uuliyadda iyaga saaran tahay oo hadda iyaga weli u shii midida dabkeeda haye waxay masiirkay rabaan Soomaaliya inay gaarsiiyaan muxuu yahay dawladdu waxay rabto maba qariyaanba waa sheegaan taageerayaashoodu in social media ay ku soo qoraan waxaan xasuustaa 4 sano dawlad hadasho oo shir jiraa id qabato ama umad la hadasho madaxweyne iyo ra'iisul wasaare han noqdee lama hayn taas waa mid dawladda waa muuqataa horta systemkan federaalka marrabaan totally marrabaan weyna sheegaan waxaa xusuustaa markii ugu horeysay oo aan xafiiska ra'iisul wasaaraha aan imaado yaa markaan soo galnaya qolo oo gaalaha kulli jirta xoogaa waa isweyn marka wifi-ga wuxuu soo qabanaa moogtahay dadka oo deegaanka ka dhow nina wifi-giisu wuxuu ku qoran yahay federal deed oo xafiis ibraahim nasarka waxa ugu qoran federal deed mobilkayga soo qabtay ma rabaan waa ka khudbeeyeen supporterskooda waa sheegeen wasiiradooda waa sheegeen wasaaradahoodu weli sidii u shaqeeyaan wasaaradaha oo federaalka magac leh laga yahay ma ogi wasaaradaha beeraha xoolaha caafimaadka kulli sidii unitrigii u shaqeeyaan therefore waa muuqataa dawladdu systemkan federaalka inaysan rabin dawlad xoog badan waa jecel yihiin soomaalida nationalistiyaal waay laakiin dadka waxa la yiraahdaa ma aqligaad ku fikiraysaa mise qalbiga dad badan qalbigoodu wuxuu rabaa dawlad dhexe oo quwad leh oo xoogan oo sentraala oo madaxweynuhu u taliyo qalbigay ka rabaan
laakiin maskaxdu waxay u sheegaysaa war amaysan amay nooga dartaa amaan meeshii ku noqonaa maxaa tii hore naga raacay waay baad tacab iyo shida hal intaan joognaa walaalo iyo walaalayaan inta ku nimid yaa meeshii Soomaalidu ka dhahdo calool waxay ku jirtay kuma daawado hadaan aniga hadda aan inta xoga lay galo sun aan cabo hospital leeyl arar oo laga soo matajiyo oo falebe laygu suro oo lay nadiifiyo oo antidood laygu turo oo yaa allah nafti laygu soo celiyo oo lay keeno oo lay soo fadhiisiyo oo dhidid waaweyn iga soo baxo oo bakoorad qaato bal istaag aan iraan dhacdhaco mid qan xog xog ii soo noqdo shay ugu horeeyaan doonta haddu sunti noqdo ka war islaayidi oo ira sunti si aan cabay tii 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 way waxa ka dhigtay markaa inaad barkale nidaamkii kacaanka iyo dictatoriyadii aan nahno waa xiisan u qabnaa xiisan u qabnaa dawlad noo yahay ha dawlad xoog badan oo ciidan leh oo xuduudaha ilaashata oo wadanka xukunta oo jidadku isku socdaan oo bay dhabo laga soo cisheeyo oo anaga ka jecel madaxweynaha anaga ka jecel ra'iisul wasaaraha anaga ka jecel baarlamaanka laakiin dadkeedu ma hayno laakiin lama joogo dadkeedu lama hayo lama joogo Soomaa way marka dooda maanta meesha taala oo taas waa ugu yee doorasho iyo doorasho la'aan arintu ma joogto waana ta aniga ugu beereysa walwal inaysan arintu dhawayn way maxay dadka xamar u aaminay ayeen dawladda kalsooni darada xamar taala maxay tahay niyo horta xamar waa caasimadda wadanka way xamar dibaato xoog lahaa haysata way metelad la ana haysata dadku fiir kor weeyel waa wada indho way ashurta kasoo baxday boosaaso boosaaso iyo deegaanka wax loogu qabtaa ashurta kasoo baxday kismaayo kismaayo wax loogu qabtaa taxamar Soomaali oo dhamaa wax loogu qabtaa waa u jeedaan ومع ذلك علاش شباب او دهر دولتي دح جوقتي waxay dadku ka dareensan yihiin dawlad u damqanaysa inay sanayeen waxa hadda waxyaalaha cabsida laga qaba waxa kamid ah war aniga siyaasad maba ku jiraba muharidna maahi muhaafidna maahi waay ano muwaadina oo karaamo leh oo sharaf leh xamar ma ku noolaa kara anigoonan gabaad u ahayn dawladda ku jecel iyo dawladda saaxiib la tahay midna ana mucaarad ahayn oo muhaafad ahayn dukaankayga ma furan karaa furan karaa fakarkayga ma diiban karaa oo sharcigu gabaad ma ilaali karaa way heerkaasi maraysa heerkaasi maraysa maxay inay maraysa maxad ku ogaanay way hasaali khayfe soomaahe ninkii ciidanaan dhisa reformaan sameyna sharciyan dejina aduunan habeyna aduunyadan jeclaatay waana la amaanay ciidanka uu dhisay oo waana la amaanay oo laha kuwa xabadeey maahano soo ninka ay isla gambanaayeen oo difaac ay isla dhiganayeen soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maahe oo shalay laftiisu xabadeeynaa xabadeeynaa maaho maanta labadooda wada xabadeeyaa soo maahan hadiyad hadii marka wax gabaadka loo yahay ay yihiin sharciiga dastuurka wixii lagu balamay kala dambeynta muwaadinimada xaq aan leeyahay xaq laygu leeyahay hadii wax meesha lagu joogo hadii yihiin xasan ali khayr soo muwaadin hor raaxaysana oo markuu maqaayad soo galo looga istaagaa uu joogi lahayn haddu xil ka tagay dhibaato ma qabeen ma ku qabilahayn way markuu xilka joogi laakiin waxa soo dhama dareemay ma dareemay bal isagaaba qayb ka dhibaatada ka way ma dareemay way maxaa sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iska dhaaf murashaxnimo iyo kursi raba iska dhaaf maxaa kalifa inay habeenki keebla yurar ay ku bariyaan oo xarum military guriyood xarum military ay noqdaan maxaa ku kalifa waxa marka la rabaa waa mid aan kuleeyahay warjidka aan qaadayno u soconaa kee waaye
مجيد شرعي قباد لو يهيا مسوى جيد هداد كترسان تاي حس بغان واد نولان هدادان كأهين من نولاني سيد هل بليانا سنة كنا لو غرش كريا لباتن كنو عيدان أو أجنبي أنا لجيو أجنبي شباب هجيو أنت سدوا لدودا وحد أركتاح على نجيو أجنبي ليه أجنبي ليه بنوريرنا معاكلو يا كلو نقول حجرو أجنبي أهم دوهاي مركا ساسي معناها بيش عالم كرة ول والكاسي كموجين تركي والله مد واي تركيا وودن كرنتي سيدا دبتها صومالي ولا صاحبة ولو سياسة دودو وحي أهات إن الشعب كله صاحبان إن السياسيين تلا صاحبين أو معارض يا محافظ بق إذا تنكل هينو حس الشيخ لصاحبان وشيخ شريف لصاحبان فرماجيل لصاحبان نول بقى لصاحبان حتى وحيد دريمان أولاد إن تركيا الله أبو راي والول القياس كرين أسوق عليه way dowladu abuureysaa oo ciidankii iyo environment-ka iyo ciidankii iyo oo hubkii ay soo baxay oo kala dhigan ha la siyaasad loo isticmaalayo Soomaa way haddii wasiirkooda arrimaha dibadda ama ma soo beega Soomaaliya way way marka beesha caalamku halista meesha kala guurka oo halista hun taaganahay beesha caalamku way akhriyeen laakiin annagu ma akhriin way akhriinta beesha caalamku maxay aan beesha caalamku waxa waaye in usha dhaxda la qabto inay Soomaaliya inay halis way ugu jirto inay burburto anay markaa waxan qaba way una kelimad ugu dambeysa aan qaban ku sheega way dagaalkii burburkii iyo sodonkii sano shacab kor dirsi ka barteen dawladduna inay dirsi ka baratay ahayd laakiin kama baran shacabku maxay ka barteen shacabku way ka barteen dowlad laanu dhibaatooyay leedahay inay dowladu dowlad laan ugu xuno ay mid dowlad laan dhaanto intaas ka bartaa waana sababta dulqaadka zaaidka gaar ahaan dadka xamar degan ay u muujinayaan waxay ogsoon yihiin haday dowladu burburto dowlad laan waa yaqaanin weli majority ga Soomaalida shacabka Soomaaliga dhalinyaray u badan yihiin dowlad laan lay ba ka saayaan dowlad ma ba yaqaaniin ba Soomaa waa sax dowladda waxa la rabay ayaduna inay barato shicib dab ee mataqana laga daba geeyo awaaqib kulli ma wuxuu sameey karo way shicibku akhlaaqda iyo kala dambeynta iyo masajidka la aada iyo cibaadada iyo isku toosnaanta iyo magaalada kala socota waa inta sharciga kala dambeynta jiro wallahi wa billahi wa tallahi waxaan soo taagnay magaalo 5 saac laga aadaan laga aadaan sabab dhibaato dhacday darteed walaalay dhibka naga daayay ha dadkii ilaahay u noqonayaan ha way way marka shicibka hadii xurriyada loo diido marka shaqada loo diido oo waxba loo diido marka shicibku darsigoodi waa barteen laakiin dawladdu shicib ma baran inta talada haysa tan hadda kaliya ma inta talada haysa macalku waa rabaa inay ku fariistaan waa maxay marka sababta madaxweynaha ma dadka madaxda ah ee wadanka xukumayaan ogeyn ba wax la soo maray wallahi in iyo horta bin aadanka ee qalbigiisa lama gacanta intii la geliyay wixii ku jira lama ogaa karo anaga wixii on banaanka yaala umba ogaa karna een laakiin Soomaaliyeedu uma muuqato haddii Soomaaliyo og wax la soo maray dibka la soo maray og taariikhdaas la akhristay ama goobjoog aha ma u maleeynaayo inuu shacabka dalgeyn doono Soomaaliya een intaas laga barta ilaahay muxuu ahay ee waxa absida aan qabno been allah ka dhigo allah naga badbaadiyo laakiin arintu een muxuu ahay een jir la ayaaray gudadoogu ay dhahan wali muddo jirta ka siiyo ilmaha ayaar ha gudkaanan diga anigana kanan diga
warqadan qoray saaxiibada madaxweynayaashi ee maamul goboleedada iyo dawladdi dhex oo labadaba aad u taqaanood qof qof u taqaanood la soo shaqeysa maanta maxaad dhihi lahayd adoo banaanka ka jooga ogaana ceelka waxa ka socday maxaad dhihi lahayd ummadda soomaalida taariikh iyo magac uga taga ummadda soomaalida saasaa dawa u ah haba noqoto xitaa war hebelo ummadda dhaaf inaad tiraahdo maya saaxiibada haddii ay la hadal hadday tahay saaxiibada halaal leh dhammaantood way markaan qolka iskugu tagno ama todoba aanahay ama aan sideednahay qolka aan iskugu tagno aan soo laabanno taleefanada aan iska dhigno hadal bilowno qof walba mowqifkiisa iyo wuxuu ka cabsanaa iyo wuxuu diidan yahay iyo waxa meeshuu ku yimid laga qabo waa is-ognahay wax noo kala qarsoon male waa sababta aan Leysku xiisa qabin madaxweynuhu waa ogyahay sicidani mowqifkiisa waxa ka hadlaysa waa ogyahay axmed madoobe waa ogyahay iyagana farmaajo waa ogyihiin iyaguna waa ogyihiin qoor waa la mid madaxweyne cali guudla waa ogyahay aniga markaan meesha joogay habeen kastaan brief garan jiray wax ku seegan ilaahay bartilmaamo arko way waxa meesha ka jira waa ognahay nin walba wuxuu diidaana waa ognahay nin walba wuxuu damacsan yahayna waa ognahay naqshadaada waa ogahay tayda waa ogtahay waxaad agji yacni go'aankan qaata kad ku uga firdil ficiligiisa waaba sii ogahay way marka waagii waa baryeeye banaankay arintii timide qol waa dhaaftay ummadii oo dhan idin fiirinaysa beesha caalamka idin fiirinaysa waa la yaaban yahay wasiirkii turkiga hadda waa soo socdaa ka maraykankuna inuu yimaado ha filo waayin kuwa kalena warkoodaba ka bax ama waddanka badbaadiya oo runta isu sheega way oo aan ku celiyo saciid dini intuu maalinkii ka sheegay fagaaraha intuu ka sheegay inta qolka ku jirna uu sheegi jiray anagu waa ognahay intaas uu sheegi jiray way waa laga qaadi waaye maahano kore u sheega maahano haddaba hashii korey timide xalliya marka waxa xalliya oo arrinta xalliya haddii shirkaasu guuleysa waayo oo waxa jira xal laga gaari waayo warkiiga meel ku qor soomaali dambe tale lama weydiinayo kuwa ku riyoonaayo danina hayska noqdo axmed mabadan hayska noqdo farmaaja sii joogaa geeddigura hore u socona wixii ka dabaqaylinana ha ka dabaqaylinaya riyay ku jiraan riyo yaa talada qaadanaya riyay ku jiraan soomaa talada qaadanaya talada haddaad tashaweyso adduunka sideedaba vacuum wax la yiraha kama jiro way meeshii wax ka baxaan dhaladaas haddii biyaha ka dhammaadaan beddelkeedii hawaa gelaysa haddaan tashaweyno waa naloo talinaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay warkaas meel loo dhaafo ma leh daawadayaal guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabayneynaa waa anigu ayaan la xuseen cabdi oo idinla socodsiinaya waxaa marti ahaa doctor maxamed cabdi waare madaxweynihii hore ee hirshabeelle intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenaa nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh